Assalamu alaikum, bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan maxalli jiray horta ku soo dhawaada dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ila socda ama idaawanaya. Markaad soo gashiin ayaan maxalli jiray in sharxi doonaa. Waxaan yacni rabaa inaan maanta in sharxo. Marka iga raali noqda, yacni waa laysoo wacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa bulsho weynta Soomaaliyeed, horta waayahan ugu da'da labadii maalmood ama isbuucin ugu dambeysay aniga afka liigu hayay. Marka dadka bulsho weynta Soomaaliyeed waxay iga codsadeen inaad jawaab ka bixiyo. Waxaan rabaa videogan inaad sheer dhahdiin si dadka bulsho weynta oo Soomaalida ay u arkaan, sababtoo ah waxyaalo waxaa jira oo sharaxaad u baahan oo ilaa iyo maxaal dhihi jiray labadan isbuuc ugu dambeysay ani un laiga hadlay social mediaga. Marka waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa horta marka ugu horeysa dadka waaweyn oo waayeelada ah oo maxaal dhihi jiray xumaanta aniga iga faafinaya blue makeup, oo yacni especially wax aanan weligay afkay aan ka sheegan ama aanan dhihin bulsho weynta Soomaalida igu soo jeedin ama igu diray ama dhahaya waxaas wax yacni wax ka jira ma jiraan. Marka videoga maanta soo duubay waxaa waaye jawaab dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed. Waxaan inka rabaa qof alla qofka idaawanaya inuu sheergareeyo sida jawaabteeda loo helo, because sababta waxaan codkayga lama maqlo. Had si fahmi maqashin, hadaa maqashin suulkay tusa. Thank you so much. Bulsho weynta Soomaaliyeed qaas ahaan waxaan rabaa jawaab in u bixiyo. Waa lagu maqlaa sug. Walaashay Naciima Joker ayaan kusoo darayaa. Allah aydana meeshaan codkeeda insha allah ka maqli doontiin. Ilaah idinkeed. Asalaamu calaykum walaashay Naciima Joker. Waalaykum asalaam. Hadalkaaga wado. Waa kula joogay. Maasha allah. Wax aan rabay in aan ka hadlo waxay ahayd bulsho weynta Soomaaliyeed. Horta intaana hadalkayga aan u gudagelin, waxaan rabaa qof alla qofkii yacni idaawanaya inuu sheer sameeyo, sababtoo jawaabtan waxaa weeye jawaabta aan rabay inaan aniga af ahaan aan u dhiibto, because sababtan waxaa weeye maadaama dadka bulshada Soomaaliyeed ay qalad iga aaminsan yihiin inaan yacni jawaabteeda ani af ahaan ani anoo yacni qof walba video waa soo dhigay, qof walba waa hadlay, qof walba beebeen waa ooyey, laakiin markii inaan ani afka ahaan u jawaabaan rabaa. Mar al qof qof alla qofka i fiirsanaya videogan share sameeya blue makeup hashtagna kusii qor saan maxaal dhihi jiray jawaabtaada loo helo. Ha, jawaabteeda sida loo helo. Hadalka wado. Marka waxaan rabaa inaan indhaho horta aniga weligay allahay social media intaas sanaa ku jiray weligay allahay afkayga kamaana maqlin anoo dhahay aniga qaniisaan ahay. Marka bulsho weynta Soomaali oo ku haysa qaniiska Fuaad ama qaniiska Hebel wax afkiisa lasoo marin karin, horta marka ugu horeysa blue makeup maanta life ugu jeedin waa anigii ku qabsa ku qodi maysid idina caatoobi mayso ereyada ay u taqaaneen. Kulley waxaan rabaa inaan dhaho blue makeup qaniis ma aha. Tan labaadna waxa weeye ilaahay abuuristiis inaa adiga wax ka sheegid adiga unbay damage kugu sameyneysaa. Aniga ahaan isma bedelin, weligay naasa ma duran, weligay kaniini hormoon ma qaadan, weligay waxyaalaha adinka igu sheegaysa ani weligay ma sameyn. Laakiinse waxaan u dhashay dad badan oo hooyooyin ama family ama caruur leh waa ku jiraan, gabar yaro ninin ah oo la dhaho tan boy
ama wiil yaro jajaban anaagnaag ah. Hormoonku baa qof walba ilaahay different ayuu u abuuray. Sida adi aad tahay, ilaahay aniga igama dhigin, ilaahay ani si gaar u abuuray, ma fahantay? Wiligayna xumaan maana faafin, diinta islaamka xumaanka maana sheegin, waa diinta sharafta leh oo lagu soo koriyey. Ani diinta inaan saas usii gudagala ma rabi, laakiin waxaan rabay videogan aan maanta soo dhigayo inaan kaga hadlo bas bulsho weynta Soomaalida oo ku haysa kaniiska Fu'aad ama kaniiska Hebel ama fanaaniinta oo taageerta oo dhan waa kaniisin. Eregaas erey aada xun weeye, weliga afkayga kama sheegan, weliga ma dhihin waan ahay, waxaan ahayn haygu tilmaamina. Shaqadeeduna waa shaqo aan aniga iskay u doortay, aniga iskay aan u jeclaaday, aniga iskay xornimo bini aadamnimo aan leeyahay aan rabo inaan ku shaqaysto. Sax, waxaa tahay hortore wax ceeba ma aha. Maraykanka iyo Soomaaliya xataa waa laga heli jiraa. Hadda anaka magaaladan ka imaadoo kaleeto, wiil oo maaragtay saas camal uu joogi jiray, wallaahi waana u dhalasho waaye. I think kelmad ingiriiska lagu dhahaa jirta adaa luuqadaha afgaaleedka iga badiye, maxay ahayd? Feminine man adi kule waxa waaye qof oo hormoonka dumar ku badan yahay ama hormoonka rag ku badan yahay, hadduu dumar yahay ama hadduu yahay gabar. Hadduu su-aal ay igu wareeganaysa, ma u dhalatay waxaan mise waxaa iska dhigtid? Waaye wallaahi waxaan u dhashay weeye qof alla qofkii yaqaana waalidkay, qof alla qofkii faamilkii ah oo ila dhashay oo dhiiggii dhacaana waa igu yaqaana. Dabeecad aani ku dhashay waxaan aan iska dhigaayo ma aha. Waa sax. Marka ahlahaas waa ku qancayna umalaynaa bulshada Soomaaliyeed. Anigoo Niciimo Joker aada idiin salaamaya, anaana go-aansaday inaan Fu'aad Live la soo galo si uu uga qanciyo, maadaama aniga historiga si fiican la iiga sheekeeyey, dad family memberkiisana afkayga aan kula hadlo walaashiis ka mid tahay. Wax aan soo hubiyey waa in laftigay inuu dembi iga soo gaaro aana rabin. Fu'aad walaashiis la dhalatay iskooysku aabbihiinaan la hadlay, waxaan la hadlay hadduu Ilaah ku roon yahay Fu'aad laftigiisa. Fu'aad markuu iiga sheekeeyey taariikhdiisa iyo waxaan u dhalashay inay tahay uu u dhashay, ayaa iska go-aansaday Ilaahay dartiis wiilkan inaan waxaan laga sheegayo aan aniga inay been tahay soo xaqiijiyo. Maantana anaa Fu'aad ku qalqaali inuu live soo galo, because waxaan rabay inuu bulshada u caddeeyo inuusan ahayn qaniis oo aan la fuulin. Dadka soo qora ay qaniis waayeen, waxaa idiin sheegaya Fu'aad nin la fuulo maaha, nin qaniisa maaha, nin nin qaba maaha. Waa wiil u dhashay hormoonka dumarka ku badan, qofkii dacwo ka qabana Ilaahay subxaana wa tacaala Fu'aad abuuray, Ilaahay ka baqa, subxaana allah. Fu'aad sidaa may ani waxaan rabis inaa yani dadkan oo yani odayaasha ama bulsho weynta Soomaaliyeed magaca diinta islaamka sheeganaya oo aniga isoo ataagareena wax aniga aan afkayga ka dhihin ay social media ka arkeen, marka kulligan horta Ilaahay waana xisaabin. Anigu maanta adii qabri ilama gelaysid, hooyaday dhashay qabri ilama gelayso. Marka waxaan rabaa dadkan Soomaaliyeed oo maskaxda yar inaan u sheego qof walba Ilaahay si gaar ay u abuuray. Abuurista Ilaahayna adiga gacantaada ma ku jirto. Marka inaan aniga waxaan ahayn oo afkayga social media ku jira ma ogido, cajira sorida aan cajira soo dhigi karaa, waxaa sheegdu waan ka hadli karaa. Saa ala saa rabo ani aan u hadlay ama aan iska dhigayo lagama wado in aan aniga afkayga waxaan aana ka dhihin aa igu tilmaamtay. Qof muslimna baa tahay, maalinta yowmal aakhira waa lagu xisaabinayaa. Marka ka fiirso intaada falin. Dadkan Soomaalida bulsho weynta inay ogaadaan waaye shaqadan waxaan ani ku shaqaysta waaye, wax ani aan sameeyo waaye. Badan cajal waa jiray oo asagana jawaab inaa ka bixiyo ay tahay, oo aniga oo maxal dhihi jiray oo dumar ah oo lis ha cajalkaasna wuxuu ahaa shaqada makeupka. Markii qof fanaan ama qof maxal dhihi jiray isheeg oo shacabka ah waa laba kala duwan. Qofka shacabka markuu kuu imaanaya meesha qadaada kugu imaanaya sawiro uu Instagram kasoo qaatay ayuu kuula imaanaya, wuxuu ku leeyahay saan ama saan iga dhiga. Qofka fanaanka wuxuu ku leeyahay walaalo aniga inaan arkaan rabaa. Marka aniga maanta dhan ma dhigi karay gabar Soomaali intaa waco makeupan ku marna, makeupka waqtigan ku bixinayo lacag aad iguma siinay samaha. Marka aniga haddaan iska dhigay oo qofkii aan rabay inaan u diro wixii ay yacni meel qalada galeen ama si qalada loo soo diray in aniga lagu cambaaray la dhaho Fu'aad naagu isku bedelin,
anoo hadda saan inkugu jeeda intaa makeup soo qaata marsan karaa, naag way ekaan karaa, laakiin naag aniga kuma socdo. Waa shaqadayda. Makeup waa wax la iska tirtiri karo, dharkaan ujeedin sidii laiskaga siibi waaye. Makeup waa wax lagu shaqaysto. Maanta qof hadduu fundi yahay, hadduu harqaanista yahay, hadduu timajare yahay, waxaan waxa weye wax lagu shaqaysto weye. Marka dadkiini soomaaliyeed maskaxdiina inaan ka saartiin waxa weeye xumaanta. Waan ogtiin qof alla qofkii inka duwan inaa ataageraysiin. Intaasoo sano ayaa Soomaaliya ay is haysatay. Weligaaya allaha ma aragday qof Soomaaliya oo laga hadlayo ama barnaamij dadka mataqaanido la dhaho michit, dadka gaagaaban, dunida ugu gaagaaban, adduunka caanka caadi ka yihiin, qof handicaba Soomaali ah weliga ma arkays. Wax Soomaali waxay jecelin wax walba oo ayaka normal aana ku ahayn inay qariyaan. Marka aniga maantay Soomaali weyn waxaan rabaa inaan u sheego dadkan waxay igu tilmaamayaan oo wax beena. Haddaa markhaati tahay, haddaa nooshahay, haddaad joogdid aa markhaati ka ahayd meel aniga fu-aad ahaan nin raga igu wasayo, walaal soo dhig. Anaa fasax kuu sii soori, waxay arti samee, laakiinse wax aniga aana qaniis aan ahayn ha iga sheegin oo beena. Haddaa cilmi leedahay, haddaa sheeq tahay, haddaa ku jirtid social mediaga, beenta aad wadid jooji. Kuleba arrinkaas waxaan rabay cajirkan maanta inaa dadka ugu faafiyo ay arkaan jawaabta. Dadka badan baa iga sugayay blue makeup jawaabtiisa. Waa kana ma fahanteen, si fiican u arkaysiin, si fiican u daawada. Waa kaasa su-aal kalaa lagu qabaa. Ani commentiyada akhirna intaa hadlaysay wiilaa wuxuu soo qoray su-aalaha aad adagoo dhan waa ku weydiinayaa aniga, because wax la ii arko qof adiga dhinacaaga xigsanayo. Marka waxaan rabaa su-aal kastoo adag. Wiilaa wuxuu soo qoray halkan, make upka wejiga maxaa u marsataa haddaada naag ahayn? Uga jawaab su-aashaas. Make up uu marsadaayo ku dhahay. Marka u sheeg midabkaaga miyaa, mise make up aa marsataa? Abo midabka waxa dadka igu jecel yihiin waaye. Maxaan samayn karaa? Ilaahay qof walba wejigiis uu abuuray. Dhammaan dhalaalaya ani, haddaa adi dhalaalay ani ilaahay dhalaaliya, ha ka xumaante. Wax loo dhasho weye, laakiin waxaan iska dhigay maaha. Haddaa ani iska shaqeeyay oo qof bini aadan ahaan, caafimaadkii aan ka fakeray, sida aan uga hadlo social mediagii aan dhahay, kemikaalka wejiga lagu fiiqaan sameeya waxaas, oo wax jirkayga quruxdeeda ani bini aadannimo aan uga fakeraya, wax makeup ani aan marsado maaha. Taas ogaada. Okay, dadka cayda soo qoraayo, kolay fu-aad aakhiri iyo adduunna idin muusan cafin, kolay salaad kastuu tukadana uu idin soo habaari doonaa u malaynaa. Because qofwalaahi oo billaahi oo talaa qofna ma habaaro, been kuu sheegay qofna ma habaaro, qalbigayga saafi waaye. Qof bini aadan oo isoo caayay ma habaaro, laakiin waxaan hubaa inaa yacni dembiga dhan iga dhaqaysiin. Intaasoo milyan ay daawanaysa, intaasoo milyan ay isoo qoraysa, inay dembiga iga dhaqaan. Ana qof shaqsiya oo miskiina oo aan aqoon inaa habaara maba usoo istaaga, mana habaari doono. Ilaahay idinkiisa. Su-aal kaleeto soo qora, su-aal kale fu-aad aan weydiiyo soo qora. Maxaad dharka naagaha u gashataa fu-aad? Ani dhar naag ma gashto. Qof waxaan ahay buuran. Qof markuu buuran yahay dooqiisana uu yacni maxaa ladhahaa ii sheeg dhar al dharkaan gashto dhardhargashta maa leedahay dhar holofolofa ya dhar holofolofa xirtaa miyaa leedahay? Ha, laakiin dadkan yani kaamirada ma arkayaan wax walba. Adi haddii nin buuran oo kaamirada saa dhahay naas yar dekaarka wuxuu yihi naas uu samaystay. Waxaan inta iga arkaysin laash ma ii aragdi, inta iga arkaysin, inta laash ma adinkaa ii arkaya. Qofkii laaf ii arkaya, laaf ii yaqaane. Marka waa waxa u dhalatay jirkaaga weligaa ma bedelin, wejigaaga ma bedelin, gacmahaaga ma bedelin, ilaahay saas ku abuuray. Wallaahi magac ilaahay qoraa, saas ilaahay ay abuuray. Wax aan bedelay abuurista ilaahay aan bedelay wallaahi nasi jirin. Ilkahaygaan bisaa yara cadeeya ana xataa. Okay, yaa kalo su-aal qabo. Alla soomaali waxaan ka baqaana cimad jokar soddon daqiiqo haddaan ku jirno lix kun inuu gaara ka waran. Su-aalow, adiga soo hadda maanta naaga diin kuu geeyay ilmo ma ka dhali kartaa? Waa kuley bikaas ninkaas wuxuu soo qoray afkayga ma soo mari karaan gabara ahay. Marka naag haddii maanta lagu geysay taa mooga shaqayn kartaa lagu yiri? Wallaahi ilmo waan rabaa ilaahay idinkiis. Baalkaygana waa diig kama tiin.
xumaan yani afkayga xumaan. Laakiinse ilaah idinkiis anina ilmo iyo caruur aan rabaa fuuturkeyga, ilaah idinkiis inshaallahwliedkamabixintaas waa ogay inaa ilmo jeceshahay, walaashaa ilmaheeda arkay dhowr jeer adoo ciyaarsiinaya. Maasha allah, taas anaa markaati ka ah. Okay, fuaad su-aasha lagu weydiiyey. Okay, I think gabdhaha singalada dhan way maqlayaan. Fuaad is single and mingling gingingi ya surmindi ingi laftigeeda hungur yingi ya fuaad hola meg. Aniga laftigeyga hunguri baa halkaa igalay maadaama uu yiri fuaad waxaan ahay qof single ah. Laftigingi okay, shaqadan aad haysaa waa xaaraan maad iska dhaaftida lagu yiri. Ma iska dhaafi doontaa hadaa shaqo kale hesho? Abo yani horta shaqooyinka tilaaba wax walba waxaa la dhahay socod dad soconays tilaaba maray mugdo. Marka waxaan shaqadan aniga waxaan u galo waxa waaye, marka hore waxa waaye shaqada dhabtaa gal, kabacdi miiskaaga fariisto, productkaaga soo saaro. Ani hadda laba hadda waxaan umalaynaya sanad kabacdi inaan makeup dhan sameynayna saan filaya aan isdhahaya, because waxaa iisoo baxaya aniga waxaan gadaayo, ma fahantay, product makeup ani aan gadaayo, kareemoyin ani aan gadaayo, inaan wax mar dambe oo qof aan bini aadan is aragno aan dumar oo ma jiro waxaas. Waxaan rafaadka yarka waa lasoo marayaa, laakiin taas kabacdi waxa weeye shaqadii dhabtaa imaanaysa. Okay, su-aalo su-aashaana uga jawaabay abay sahro, markaa leedahay sahro cusmaan, why you acting like woman? He is not acting like woman. Okay, wixii dadka waxaan la yaabay wixii loo dhashay ee yacni runtaani minkugu horreeyay dad badan waa aragdeen, wiilal badan waa aragdeen oo naagnaaga. Ani minkugu horreeyay walaalayaal, dadka bini aadanka ilaahay suu abuuro faraha kaga qaada. Adi haddaad tahay kudaafad oo aad jingajinka tahay, walaal moosmooska iyo cambacambaha dadka faraha ka qaada waa cunto la cuno dee dadka faraha ka qaada. Ha, waa run wallahi, farsii ma sheekh, waxay taalaha qaldan wiilka ka joojiyay, that's true. Waa run ani inta waxaan kugu imaaday maadaama social media ay ka badatay. Don't give up ay ku tiri habaryar. Okay, maya ani waxaan rabaa bas jawaab inaan dadkan bulshada weynta soomaalida jawaab af ahaan aan u siiyo, sababtoo ah wax walba oo lasoo dhigayo magacayga lagu qaraabanaa, maadaama ani aan caan noqday oo magacaygii uu dheeraaday aan magacayga lagu qaraabanaa. Marka waxaa dhahaa qaniiskii blue makeup, qaniiskii oo jawaab soo bixinaya, qaniiskii oo saan, wax walba waxay noqotay ereyga qaniiska. Marka ani waxaan rabaa inaan in sheegnay aani qaniis ahayn, taas basaan rabaa inaan ka dhadhiciyo. Videogan maanta aragdeena meel walba social media ku share gareeya hashtag team videogan magaciisana waxaa la dhahaa I am not qaniis hashtag nicimo joker balas fuad. Wallahi dadkan dad waxaa waaye saan ku sheegay nicimo jokeray hadda shan iyo toban daqiiqo hadda ma hadlayno, laba kun numero ya. Marka haddaa soddon daqiiqo fadhina inta muxuu gaaraa marka afartan kun miya? Blue makeup is bobbing baby. Maxaa sameynaahay dadka? You are the legend. Blue makeup waxa waaye abo, haddaa jajaban tahay iyo haddaa kala xixiran tahay iyo haddaa niiniikinays adee kuu taala, waxaa tahay waa tahay. Who you are is who you are. Ilaahay ayaa kuu abuuray, you born like this and you can't change for nobody. That's what I'm telling you today. Soomaali laga dhadhiciyo waaye dadkiinaan oo maxaal dhihi jiray dhibaatada dalka Soomaaliya ku haya oo xumaanta iyo qashinka iyo qabiilka iyo qurunka in ku jiro. Aniga ma ahi, aniga qabiilkay qaxooti waaye. Dadka masaakiinta oo bisha Ramadaan ama caadi ahaanba inaa caawiyaan jeclahay. Aniga waxaan u istaagsanahaba waxaa waaye waxa alle wixii iga liita inaa caawiyaan taaganahay. Laakiinse adinka maanta maxaa wadatay anleaad hal su-aal last question oo ani maskaxdayda ka timid niciimo joker ahaan waa kaa dhexgalay raalle oo saaxiib haddaba isla annagi iyo ma aamusnaan kara waxba ay cuncunaya su-aashaloingi ha wallahi bila barobalemingi somali communitingi laakiin we are somali community and we love our people ingi you know understandingi su-aashayda waxay tahay maxaa ugu baaqaysaa wiilasha sidaadoo kaleeto feminintiga ah oo macnaha oo lagu xanto waxaysan ahayn oo out there joogo oo adigana aan sidaadoo kaleeto strong ahayn ama smart ahayn maxaa ugu baaqaysaa? Ani waxaa in sheegay horta dadka oo ani camala yacni adinka bulshada yararka soomaalida hadda maasha dhan qoraalka soo qoreys waxaan kaga duwanahay in sheega yaraanteen ilaa maanta haddii adi ma fahantay soomaalida waxay kuma maanta maanta haddaa xaafad neef intaa soo qashin taqaanaya
xaafad lasoo agmartid, maanta u horeysa waa lagula yaaxlay, alla ninka waalno neefka meydka jiiday ma arkaysaha, maanta waxa ule alla kiibaa meydka jeedaya, maanta saddexda u leeya anigada waan aragnay mar hore. Marka waxaan rabaa inaan in sheego, annaga waan jirnay, waana joognay, weligeen waa jiri jirnay, laakiinse waxaan idinka rabaa bas inaad ogaataan intaasoo anoo yar ilaa maanta soo kora, ilaa maanta aan naagnaag liigu caynaay. Marka cayda meel dalosha mar dambe iga gelaysa, sababta aanay public u ahay oo aana u daqnayn aan u xanuunsanayn waxaa weeye, wax aan ku dhashay adima bedeli kartid ma fahantay? Ilaahay ii abuuray aa igu og, ilaahayna wuxuu og yahay maanta dad badan oo Soomaali oo waxaa laga yaabaa shanta salaadood tukada inaan ka ajar badanahay. Sababta ugu ajar badana waxaa waaye afkayga dad ma ku xanto, dad wax kama sheego. Inta aan yacni bini aadan karti leeyahay inaan shaqadeyda iyo waxaan wada inaan isku mashquulsiin isku daya bini aadan inaanba ka hadlinba, laakiin dadka bini aadan waxaa la dhahay maxeed ereyga muxuu ahaa qofka muslimka inay hilibkiisa cuntid qalad waa mahna laxma akhiih qof cunaayo lamid yahay qofka waxanta walaalkiis hilibkiis. Marka fuad su-aal aan weydiiyey waxaa lagu yiri waa su-aashii waa la weydiiyey su-aashaas boqol jeer fuad biliis way soo noqnoqotay naga daaye nin haddaad tahay maxaa make apka u marisaa hadduu sidaan ilaahay kuu abuuray maxaa make apka u marisaa wuu ka jawaabay wuxuu yiri make apka shaqo la barto waaye meel ay ku taalay inay dembi tahayna ma jirtuu dhahay laakiin fuaadow su-aal waxaa jirta maalmaha laysla dhexmaraaye anigana ibaadar galaysay aadna layskula dhexmaro ani horta dadka make apka marsado oo waaba itaqaanaaba inaa aniga damka ah laakiinse xataa gurigaygaanba ku marsanba laakiin fuaadow su-aasha laysla dhexmaraayo oo aadka maskaxdeenna kusoo noqnoqotay oo ana shacabka aan la qaba fikraddaas waxay tahay fuaadow markay qof dumar oo ajnabi kaa ah kuu imaata nin ragaa tahay make apna aa u marinaysid gabdhaha badanaa aa u marina wa ogaa wiil dhalinyaraataa wadaadna ma tihid oo dee macnaha wadaad oo macnaha gabdhaha aan gacanta ku sana waxaa ma tihid laakiin gabadh markay kuu imaato comfortablay kugu noqdaan gabdhaha sax maxaa keenaya u malaynaya macnaha make apkaas aa u marinaysid mise saaxiibtinimo kale oo idinka dhexaysa iyo gabdhaha sheekaysateen ma jiraan oo dee aa kala harta x gal faren iyo waxaas iyo arimahaasmaymaysheekada saas maaha sheekada anisaa u fahmay waxaa weeye maadaama oo dhakhtar waa jira hadda dhakhtarka waxaa jira u qaas ah dumarka meesha ibtimaal dhaa maxaa la dhahaa meesha dumarka u qaaraa dumarka hoosta ka baara waa jira ha ha marka nin reer loo caruur le maalinba naagta lugahaas ka siinayso ma kacsana may marka waxaan ka wada mamarka ani waxaan shaqadeeda waaye markii iskoolka laysoo dhigaayo waxaa laygu tababaray qof alla qofkaa u sameynaysa maanta hadday noqoto beyonce ayadoo kastuumo iyo naasaheeda qabin in aana tusin inaa yacni qofkan ama ka helay dooq ahaan ama aan isdhahay ma fahanta waa shi adi ma fahanta xakawado waxa alla wixii aana yacni inaana tusin yacni affection ayse waxay iga tahay shaqo bes waa garta because maanta haddaan dhaho gabar walba oo shidan oo qurux badan oo soomaali makeup aan u marinaya u kacsanaya manaaba shaqayn lahaaba okay waxa ayaa kugu dhacaysa wuxuu ku dhahday gabadhan way waxa wiil waay cabduqaadir muxudiinaa la dhaha wuxuu kugu dhahay nin ragga hadduu naag matelo alla caradiisa ayaa ku dhacduu ku dhahay fuaadow wallaahi ayuu kugu dhahay muxuu dhahay wuxuu kugu dhahay nin raguu dhahay oo adigoo kaleetaa fuaad hadduu naag mataluu dhahay wax alla caradiisa kugu dhacaysa arrintaas maxaa u aragtaa camalu ka wadaa alla caradiisana waxay kugu dhacaysaa markaa dadka bini aadanka oo muslimka aa xamatid aaaleedasuaashaas waxaan ka leeyahay dee waa yacni dembiyada dadka ee bini aadan anaga mala ana ma dhahay malaayiga ahay ani qof bini aadan ahay ma fahantay marka maanta in liiga dhigo qofka ugu shiiqsan oo ugu nadaafaysan oo ugu yacni fiican ma aha waxaan waa entertainment business aa lagu jira entertainment business maxaa la dhahaa qof alla qofkii fanaan ah qof alla qofkii wax kasta oo fan wax ma aha oo diinta muslimka ay taageerta ma aha okay marka fanaanka u diro
heesid aad u heesaysid aad dhahaysid oh my god I love this fanaan way ogtahay hadduusaan ku dhintay inuusa jannada galeen. That's true. Marka adiga So wax al aminaysid maahe iyo nuuc faqle ka mida waaye like dadka ma fahamsanayn maxaa sameeyaa dareensanahay. Okay, Fuad, hadda adiga you clear yourself today waxaas la sheegaya inaysan waxba ka jirin videoga ah hadda ka hadashay marrabaad aan ku celinaa dad badanaa soo qoray videoga soo arkaya videoga Fuad wuxuu u diray sambal u ahaa wuu duubay waana big mistake Fuad videogas public apology ina aniga ma ku dhahayo laakiin aniga ahaanse ila muuqata waaye adiga fikrad kale lahaan lahayd laakiin aniga maadaama qof public figure ah oo adigoo kala ahay maanta qalad hadduu iga dhaco the only thing aan ummadeyda soomaaliyeed ku shaafin karo waxa ii muuqata keliya ina apologize ka bixiyo wixii bulshada ilma ama dhiba bulshada indhaheeda ama caruurta bad influence noqonayo waxaa ka mid ah hadda sida video ee aburukada xirneyd oo kaleeto oo ka baxay beemeed ma qasamti like that heesta ee ku shidneyd videogaas oo kale caruur badanaa daawanaysa waalidiina daawanaya dumar uur la daawanaya marka xoogaa aniga taasoo kale mistake noocaas oo kale hadduu iga fakada as a joker ahaan apology aan ka bixin lahaa oo official apology ah adiga inaad isku fikradtahayn waa u sharaxay bulshooyinka soomaalida inaysan ahayn waxaan ugu talagalay oo ayse iga ahayn yacni kas aan dhahay maanta waxaan rabaa yacni waxaan aan sameynayay inay dadka arkaan oo dhahaan oh my god waa wax runa waa wax sax waa wax lagu daydo ma aha ajalkan aan qof fanaana ugu talagalay inaan u diro bablig iga soo aaday bablig hadduu soo galona de wixii dhacaani ma celin karo laakiin waxaan rabaa bulshooyinka soomaaliya inuu sameeyo inaan u sheego wax qalad iga ahaa haliga raali noqdo laakiinse waxyaalaha dadkan ay igu tilmaamayaan aan aniga iskayga aana sheegan inayse yacni igu tilmaamay taasun baan videogan ugu talagalay. Okay, waa mahadsan tahay Fuadu. One last question. What's your dream woman? Bal aniga laftigay waiting listka iska galay. Bal naaga. Waa de Fuadu waxba ay quusan wallahi bila naag qatar oo kala xiran baa ay ma taqaanid. Fiiri. Bal aan waiting listka iska galay balada. Kullu waa la badan yahay. Bal what kind of woman you like? Bal ii sheeg Fuadu. Gabar noocee ka heshaa? Wallaahi horta anisa u sheegaba Soomaali doqay. Naag dheer amisa naag gaaban maye. Soomaali doqay ma aha badhaaniye. Oo u sheegay Soomaali adigoo kalaaba ugu daran ba Soomaaliya ku dambaysaa mid qaylo badan oo waliba jikada kuga ceyrisad weli cunto karisaa taqawariya kare. Waa soo noqonaya aroose ku dhahde. Fuad waxa iga sheekaysaa ilaahay aan kugu dhaarsho what kind of woman a kaysa aniga talyaani talyaani oo ay kaysa Soomaali badaykii. Horta dabeecad mise iyo quruxba horta quruxda inaa marba hagaajin kara waa ii dhacata make up free for life haye Fuadu make up free for life aldaa laabtaasi haye marka qurux liskuma haysto hadda adoo fundu eg biyosa kaa dhigaya taa dhibaato ma jirto laakiinse waxa aan ani jeclaa waxa weeye dabeecad kalsooni aaminaad inaa islaam tahay muslim tahay walaa intaas le waay dabeecada ugu muhimsan ani dabeecadda igu muhimsan because naagta number one laakiin inay soo muslimto right ha qof muslima dad badanoo waxaa jira cadaan oo muslimmawgido gabar aan soomaali ahayn oo cadaana ma ku tiri Fuad waa ku jeclaa inaan kuu muslima rabaa maasha allah liiska sanadkaana waa bibsima qadhaa weliba isbuucyada ugu dambeeya waa bibsima liiska ilaah aan kugu dhaarshay oo marka gabadha markay inay kuu ofar garayso inay kuu soo muslinto introduce to us gabdhaaba oo inaa dartaa blue makeup dartaa la-aanta ay ku haya maxaa sameeyaa horta gabdho badan oo ku jecel waa jiraan kaas aniga laftigayga xoogaa hunguri igala hadda markaa tiru waa dhexaas waxa isdhihi jira single maaha waa nin famous laakiin hadda maadaama available tahay wax badan message waa soo qorahayaa ma garatay marka gabadha horta wiil muslima maadaama aad tahay oo sunni ah gabadha aad jeceshahay aad rabtidna waa gabadha inay muslinto nooc kastay noqoto maasha allah hortaas ayaa faraxsanayaa dhahay inaa sunni ahay sunni soomati muslim sunni soomati kula kaftamayada ku dhibe waxaasoo kalaa ku kaftamaysaa Fuadu horta afkaaga leh dhib kuu keena ma ogdo adi hadda may laakiin abaay dad
raganimadaada iyo ninnimadaada waiting listkayga waaba buuxa nin ragaana ah oo boqolow soo ma dadka ragga soomaalida oo soo hadlaya waxay uga xun yihiin waxaas waay soomaaha warnimo dhan baa waxay la leeyahaba ifur kuma raba blue make baa rabaa way gubteen sariirta qaara waxaa la dhaha shaqada ayada loo wada waxa kasoo fakaraysa blue makeup cirka dhulka la yaraanaya ee magacayga waa tega maxaa samayn kara anima ayga xanaaqinade brada marka iska dhaaf naagihii singlekaa kuwii la qabaya iska celin lahayd maasha allah bismillahfaraxsanahay aada ugu faraxsanahay fuaadow soomaalida qofkii hadda kadib qof wuxuusan ahayn ku sheega wallaahi billaahi tallaahi may ani li ima soo diraaye alla yaasmiinay dhib badan idaa shaydaamad nicimo joker u dir kuta ama surumindi waryaa ilaahay blue makeup nin raga waay boqolow ah waana nin raga qofkii naag ku sheega ama qaniis ku sheegana ilaahay waxaan uga baryayaa waa maalin sabti ah saacadda waxay ii tahay xilli dambe oo foor galabnimaaha ilaahay calaamad wasiirka habaarka inka baqaa dowladda dambe habaar ma fiicna habaar ani weligay habaar wallahi fuaadow sagacanta u beer jilicsanta dadka hadday ku ogaan lahaa ilaahay diinta way ku jeclaan lahayeen how nice how sweet aad tahay how human being aad tahay how qof islaam a u tahay how diinta islaamka a u jeceshahay how you nice wallahi sometimes makes me cry wallahi sida qof fiican u tahay isay dadka kuula dhaqmayaan waa ogahay may laakiin horta waxaa weye mogtahay diinteena diin sharaf le waaye qofka hadduusa yacni qof walba yani noloshiisa xilli waa ku imaan kartaa uu diinta yani uu yani mafahad waxa ka wada yani qof dad waxaa jira oo ayagoo dadka raba inay tusaan indhashareer xirnay wax walba sameynaya gadaalna qashinka ka wada sheeko macaan oo kalelaakiinaad aan kugu arkay dabeecad yar markaasaan oo kale li markaasaan oo kale mid yaraan kuu sheega hortii dhegeyso aado hal mid oo advice wallahi billahi aad aan u rabay inaan kuu sheegaan kuu sheega markaasaan oo kale life ugu jirto commentiga lama akriyano walaalayaalow dadkaanoo dhan inaamay ani waa akrin karaa laakiin adiga macnaha nagadaa habaarka gablan yahay acuudu billaahi habaarin saabirin waa i dhinac fadhidaa inaan kaamerada ayadu ku aadii maartaa gabadheeda yartaa subxaan allah habaarin qumaya yahay noocaagoo kale waa aqaana adaa total loose surmindiyan kugu subxaanaka yaa cadiim ya isaga si xun u dhaqmaya ee dadku way toosinayaan okay waa kaa gartay maxamed caliyo maxamed caali aa la dhahaa maxamed caali aboo qaadir maxamed wuxuu yiri niciimo joker surmindi igu salaan madax faas yahay anaa waryaa waxaan iyo maxaan ku dhahay qofkiiqofkuma soo xiriiri karaa niciimo jokere wallaahi aniga an ninkaanaaba ku heystaabe oo haddadan sheekadan blue makeup hadda fairal uu noqdee mawaalanta adi meel kale iiga shidanta iga raalo niciimo joker adi qofkii ku jecel ma kula soo xiriiri karaa aboowe ani blue makeup aa waiting list ugu jiraa iga raalo hadda fiiri midaa dartaa loogu daadi kaas cadow kugu noqonaa oo kacayna cabeerka blue makeup iyo ani waa baashaalna maanta maasha allah blue makeup hadalka inaa iiga dambeeyey sidaan jeclaystay sida adeerkiisa kolley waxaan rabay wax alla wixii ani horta cadilka maanta soo duubaayey
waxay iga ahayd jawaab bulshooyinka Soomaaliya iga ahayd inay ogaadaan in aana maxaal dhihi jiray aana weligay afkay ka sheegan aan dhihin aniga qaniisaan ahay eragaasna era afka soo marin kara ma aha. Waxaan u dhashay haddaan jajabanahay, haddaan dumar u ekahay, waa wax Ilaahay ii abuuray. Kaniini ma qaadan, naas ma duuran, isma bedelin. Haddaa isbedelna waxaas dhiilaha waa shidnaan lahaa. Maahayna nicim joker. Hadda fiiri hadalkaas kaftanka waa u dhehe. Blue makeup, please, waa ku baryaa dadka. Wallaahi billaahi Soomaalideena adiga waxaa naga horreeya. Horta midaa kuu sheegay dhegeyso. These people are 22nd century. Anaka waxa dhici karto inta ku fahmaysa ama maskax kugu fahmaysa inay yaraato dadka. Waxa dhici karta feminentiga la yaqaano Soomaali waa la tuuriyan jiray. Wiilkaas aan kuu sheegay, wallaahi magaaladan aan joogu keligii saaska ahaa, waa la tuuriyan jiray. Ilaa hooyadiis waalidan lacag inta loo aruuriyay aad sababa loo dhoofiyey. Riisanka ma taqaana? Because magaalada aan joogo magaceeda ma rabo inaan sheegay. Dan aad tuuriyan jirta wiilkaas. Naagnaago. Ohin guriga lagu xiri jiray, gurigooda ma kasoo bixi jirin wiilkaas. Ilaa waagi dambe laga masaafuriyay wadanka oo dhan. Ee waxaas qalad baa samaha. Qalad ee ahayd ha. That's disgusting. Aada oo aan baahnaaya. Waxa yacni Soomaalida inay ogaadaan waa waxa yacni sida anaga bini aadan Ilaahay abuurana, bini aadanka Ilaahay abuurana waa tiro badan yihiin, aad u tiro badan yihiin. Haddaa maanta yacni oo diinta si fiican u akhrisina waxyaalo badan u arkaysa ma rumaysanaysaa Naciima Jokeray wadanka ugu badan oo muslim ah oo yacni wadanka ugu badan oo may wiilasha caadiga oo dumar loo bedelo Iran waay sanad walba waxaa lagu qalaa la dhahay maxay 6,000 miya mase 4,000 oo qaniis noqota maya yacni maadaama wadanka uu muslim yahay yacni lama ogola nin raga oo naagnaaga ma fahantay adi marka hadda kaba soo qaad haddii qofka 100 wiilka waxaa loo soo bandhigay waxaa leeyahay inaan naagnaagta baan ku jeednaa adoo dhan dumaraaba lagu bedelaa horta dumar mid aan kuu sheegay hortare X waa dumarka dadka qofka hadda sahayni soo bartay ama iskuul soo maray wuu ifahmi karaa X waaye dumarka ninka oo macnaha wiilasha oo xoogaa dumarka camal shabahaana waxaa la dhahaa XXY sax yaa gabar walaashay aad u jeclahay aan habeen hore ka sheekaysanayn ninka raggaana maxaa waaye YYYY triple YY sax marka qofka XXY-ga ah daamin 60% hormoonkiisa wuxuu noqonayaa dhinacaan oo xagga dumarka ah 40% dhinacaan xagga ragga ah marka qofkaas waxay saameyneysaa in macnaha labada dhinac dhaqtar uu tago ama hormoonka ragga lagu soo badiyo oo daawooyin uu qaato ama hormoonka dumarka lagu badiyo oo dhinaca ragga uu qaato dumarka uu qaato ani personal nolosheeda personal banaanka soo dhigi ma rabi laakiin dhaqtarka ani marka u tagay oo caadi ahaan oo weynaada aan yacni qofka mogtaa markii oo waa ku nacay iskuulka ka carre ha ani waxaa lagu dhahay 70% lagu dhahay jirkaaga dumar waay 70% garba miga soo bixinay 26 jiraay waa ujeedaa wallahi ha garna so wax aan ku dhasho maaha marka may xaqooda waxaan ku dhasho waaye yani waxaan iska dhigaay maaha waa ogahay waa fahmi karaa bo so garana of course 70% may ku dhahayn bas Allah fuad marka bda maxaa ka qaban karnaaye dhahayn marka de gal waa taqaan waxay ku leeyihiin yacni inaa waxa ku fiican isbedeshido hormoona lagu bilaabayaa naag iska bedel iyo xas lagana bedes ma kelim kas ilaahay abuurtistiina halay marabi I'm so proud of you fuad oo intaanu caay inaa waad kiisanaysid oo aad hadda of course ani dadkayga i dhalay iyo faamilkayga saaxiibada iyo wixii dhashay haddii ani i yaqaanaan bini aadankaadi ku najaasa oo ani aqoon hadduu iga hadlaa arun gabashe wallaahi billaahi horta ilaahay abow macaane ilaahay rabbi subxaanahu watacaala annagoo dhan owlaada haysana aniga xataa waa aniga hadda ka hadlaayay maasha allah gabar waxaan leeyahay saabirin cabdirashiid la dhaho aad u jeclahay dadka meesha ku jira badana aabayaal iyo hooyaal u badan yihiin
caruur ay wada haystaan, qof kastana wuxuu adduunka u jecel yahay wuxuu hoostiisa ka dhalay. Marka ilaahay waxaan ka baryaynaa owlaadeennana inuu ilaahay macnaha xanuun waaye, xanuunkana ilaaha keena, laysmana caayo. Waa lagu dhashaa ee soomaalida mataqaanaa, cilad eebba keenaa dadku igu canaantee, miya ahayd maxaa axmed cali igaalmeed mise matar. Cilad eebba keenaa dadku igu canaanto. Waxaa jira mahmaha jirta runta soomaalida maxayd runta ceeb noqota maahayd ereyaa jira mahmaha khatara maxasuuta laakiin muxuu ahaa ereyga runta yacni runta soomaali ceeb u arkaan miya saas u fahmay ha maya runtu ceeba malehe miya makasaay koode laakiin waxaan kuu sheegayaa kolley iyo kolley aniga wallaahi inaanu kugu diimin because first time aan soo qaangaaray I was 14 umaleynaa mise 13 markaa wiilkaas ciirsan jirnayo jaahilnima noogee marka aniga kulama yaabani 70% haddaad dhahdeen adaa ka badan because asaga 60% aa lasoo dhahay dhakhtarka marka ilaahay maaragta kuu dhibdhaamo soomaalidana ilaahay bogooda burcad ha kuu qariyo ilaahay shartooda ha kaa mootiyo adigana fudaydkan yarka ah oo xagga janquunquunka surmindiyingadan iyo alaabtan make upkan oo gabadhi ku imaataba abaay saana burkada ku noqonaysaa wallaahi abow ma hubo sug anaab isugu kaa fiirna abaa saan waa mujeeda alaabtaa iga ilaali mifahmoysa dhibay kuu keene xanuunkana ilaahay wuu kaa dulqaadayaa jarmalkaa fiican hor jarmalka ma aadooli maa dhakhtar ma tihid waxma kuu sheegaa cidinaaya jarmalka cidina descriptionka a qaadan maysa ma kuu sheega osbook aniga ma ku daaweynaa jarmalka wadanka la dhaa wuu fiican yahay isagana marka maxaa jarmalka laga sameeyaa jarmalka hadda maya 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 jarmalka inaa aada anigu ila fiicnaan lahayd aniga waana ahaana iga tahay iwobina suu fiirsay maxaa la sameynaa jarmalka maxaa laga sameynaa inaa ka qaadati second opinion no dhakhtarkii hore wuxuueeto ee ilaahay abuuristiisaba inaa ka hor imaato qalad waaye see ma ku fahmi ilaa hadda waa run abuuristiilrun hadeed inta bahla iskaga dhufto daw isoo kuusmata mi mase anaa umaleeya macbuudko ilaaha ku caafi warfuaad waa kaasii tagayaa howlo badana isugaayo dukaankan kasoo cararay life aadnay haddana waxaa u noqonayaa shaqada insha allah bulshada insha allah walahi bila thank you so much naciima jokar bulsho weynta soomaalida oo fiirsata cajalkan xumaanta sii loo sheergaray waa taqaaniin sheergareeya dadkan waayeeladan eroolistaan oo ficooda ku dhammaadeen xajka oo blue makeup ka hadlaya oh my god ilaahay baan kugu dhaarshe caruurteenu buu naga hadlayay abow qowsaar adoo ah oo weynaaday social media maada soo istaagdeene walaalow iga dhammow ilaahayna ka baq ma fahantay oohintan beentan aad daadaadinaysa ares blue makeup asaan sameeyey ama saan sameeyey wallaa dhibaato adi iskaa ku haysata waay ciroole iga haryaa ciroole halaiga haro soomaali kolleyba jawaabteen waa dhibtay aadan in jeclahay warkii waa lasoo gabagabeeyey combalin kugu soo riday I love you so much insha allah waan ka gudbayaa marka waxaan in rajeynayaa kheer dhammaan wax alla wixii soomaali xumaan ama icaysay ama xumaan iga sheegdana meeshan laafka aguu jeednaan kuu sheegaya waan ku cafiyey cafis buuxa ayaa iga leedahay ma fahantay waan ku cafiyey laakiinse marka waxaan in sheegaa dhammaantiin mashquulka ahliska daayo waxaada warkahayn ama waxaada ogeyn xumaan ha ka sheegin walaalkii ila dhashaa tahay walaashii ila dhalataa tahay soomaali magacaan sheeganaa marka waan is cafiyey kolleyba cafisa iga mudantay maanta ka bacdi wixii caay laakiin cafis ma jiraya waa yowmul aakhira banka waaba iskaga baahan yahaba ajirka yarka isoo tuurtuura waaba ii ajir laakiin maanta wixii hore soo dhacdho waan iga cafiyey maanta wixii ka dambeeya wixii wax sheega waa kaasa love you so much intaasaan kusoo gabagabeeyey thank you everyone meeqa waaye 3,000 maasha allah blue makeup magac miskiima ka ahaya ii baashaalahe ilaahay ha ingaarsiiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu